maamulka gobolka Sanaag oo warkacay bara saabka gobolka Sanaag taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Garadag oo warkacay duqada degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud Cade ayaa safar dheedheen ku soo maray deegaanka Biyadheeran oo laga hirgelinayo marshuuc dhaan maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Garadag oo uga warbixiyay faa'iido uu leeyahay dhaamku deegaan waxana ka mid ah hadalladoodii sida toon dhulka waa la beereenayaa faraguul iyo tuurka inta u dhaxaysa la beereenayaado xoolo meel ay idin daaqaan heli maayaan arintaasina been weeyey fikirtay bay noqotay dabeenna dadkii bay gashay dabeenna dadkiina way ka mudaharaadeen waxay yidhaahdeen in biya barcada laga xidho dooni mayno in xoolaha beer lagu bedelo dooni mayno waxaan idiin sheegaynaa inaan barcadooda la xidhayn ee meel biyo lagu tijaabiyo wax la yaala calaf oo laba ninka halkaa maraya aniga oo inta u dhaxaysa ayuun baa la tijaabinaya waa tijaabo balligan meesha lagu xidhayaana ma aha biyaha cirka ka soo dhiciyo kuwa toga marada oo dhan waan la qabanba karaynin waxaa la qabanayaa in inaga nagu filan waxaa la isla go'aamiyey waxaa la isla rugayey waxaa la isla meel dhigay arrinka balliga laga qodayo toga cillaan bancadde laga qodi maayo tuurna laga qodi maayo beerna ma leh ma waxaad tidhaahdeen maxamed cilmow ma waxaad leedihiin cid gaara oo ahmed cabdi ma waxaad leedahay cid gaara oo sheeganaysaa ma jirto ma jirto bal hadda nuur dhaxaro maqal dadka waxaa lagu beeray cid baa hoggaansanaysa cid baa biyaa loo xidhayaa cid baa lacag ka qaadanaysa cid baa iibsanaysa cid baa beer gaar ahaaneed ka xidhanaysa bal nuur dhaxaro maqal waxaynu shaahid u nahay oo aanu isla soo qaadanay oo aanu in badan ka wada hadlaynay go'aankan iminka halkan ka dhacay ee aan maqlaysana dhegihiina ku maqlaysana indhihiina ku arkaysaihiin halkaa in mashruucaasi yimi in muddo uu soconayay in arrinkii uu noqday in la munaafaqadeeyey wax la yaa munaafaqu hadalka xun kama dhirgo dabkuna biyo kama dhirgo dabkuna xaabo kama dhirgo mu'minkuna baa lii biyo kama dhirgo si xun sheeg sixir ka daran waa la munaafaqadeeyey waxaanu annagu haddaanu waayeelkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada nahay iyo deegaanka waxa aanu halkaa laga qodayaa oo bara saabka iyo taliye qaybeedka iyo wasaaradda xanaanada xooluba caddeeyeen in halkaa dhaan biyood lagu qodayo madasha aynu taagannahayna waxa ogtiin in dibirlaxi ka quustayo caagad furkeed lagu dhurayo haraadain dhaamkaa loo baahan yahay dadkuna aanu ka maarmin waxtar mooye aanu deegaankana wax dhibaato u lahayn annagoo ixtiraamayna oo la shaqaynayna waftiga uu guddoomiyaha gobolku wado iyo taliyaha qaybta iyo maamulka degmada iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee toban annigoo afkii cuqaasha ku hadlaya waxaan leeyahay waxaanu ku qanacnay u hoggaansannahay oo yeelay marshuuca ama dhaamka ka qodmaya cilaan waanu aqballay waxaanu u aqballay mas-uuliyaddii aanu u haynay reer Garadag ee cuqaal ahaaneed iyo tii aanu awalba idiinaynay waanu ku aqballay waanu qaadanay waa qaadanaysaan awalba nagama daba iman jirin waxa weeyaan waxaanu mas-uulka dadka ka nahay xoolahaba dayaan wixii wanaagsan ee maxaan kuraa waxyeelo waxtar u leh aanu u doonno meesha laga samaynaya waa dhaamka biyaha oo keliya ah biyaho dhan la wada xidhi maayo waa dhaam aynu ka cabno dhulba la oodayaana ma jiraan been baa laidiin sheega saasaa ogaanaysaan dhaamkaana waanu wada qaadanay haddaanu nahay cuqaasha iyo maamulka degmada iyo gobolo saabka iyo maxaan kuraa cidda ku shaqada ahaydba dhaamkaas biyo macaan baynu ka cabaynaa waynu soo dhoweynaa ka shaqaynaa ninkii carqaladeeya waxaan u arkaa nin aan danta dadka wadin maamulkii gobolku waa la maqlayaa taliiqadku waa la maqlayaa degmada Garadag u jooga maayeelkeedii booliskii iyo deegaankiiba ninkaa waa la qabanaya waa nin dadka cadhaynaya oominaya ninkaa waxa weye sharci ka hor yimaaday gacanta ku qaadanaya waa inala ka qabtaa dadkana waxaanu idin soo qaadnay balligaas kuka nagu kalsoonaada nagu eega faa'iidu idin leeyahay waxaan bulshada deegaankan ku nool ama xoolo dhaqatada ku wacyigelinayaa amaan ood ahaan ka farayaa hal fariin ah dooxan wuxuu u baahan yahay biyaha mara in la qabto oo loo qabto dadka ku nool iyo dunyada ku nool si ilaahay ciddu inoo soo diray inaga gacan siisay ee maalkeeda gelinaysay waxaa inaga nagu mudan tahay haddaynu nahay deegaanka reer Garadag inaynu soo dhoweyno waxyeelana uma laha deegaanka xoolaha iyo dadkaba waxtar buu leeyahay sistemkii loo fulinayay ayaa markii hore si khaldan loogu sheegay dadka xoolo dhaqatada iyagiina wax maanta waxaanu yidhi waa wax idan guud idin ah oo xoolihiina iyo mustaqbalkiina mo waxtar u noqon doona ee doorka aleedinka qaata
waxaan message kaan u direynaa waxa weeye dadka deegaanka ku nool soo dhaweeya dhaamka halkaa lagu qoday. Halkan aan joognaa waa cilaan. Cilaan waxaa qorshaysnaa mashruuc laga fulinayo sanduuqa SDF2 oo dhaam laga fulinayay halkan aynu taagannahay oo xoogaa qulqulado yaryar ka taagnaayeen isfahan darro yar oo deegaanka iyo maxaanku idhaahdaa ku kala jiray iyo mashruuca wasaaradda gacanta ku haysay. Waxaa ilaahay mahadiyay inaan idinku wargelino saaka kulan ballaadhan oo aanu ku galnay xarunta dowladda hoose ee degmada, dhammaan golaha deegaanka xubnihii joogay, iyo sidoo kale cuqaasha qaybo ka mid a inaanu isku aragti ka noqonay mashruuca in meel looga soo wada jeesto, fulintiisana laga wada qayb qaato, la soo dhoweeyo dadka deegaankana waxyaabihii yaryaraa ee dareenka ahaa ee jiray laga gacan mariyo. Taasaa go'aan noo ahayd oo aanu isla qaadannay xog wareysi dheer kadib. Waxaynu nahay iminka hal meel u wada taagannahay inaynu mashruuca fulintiisa ka wada qayb qaadanno. Hadda waa kala hadlay, idinkana waan idinku biliif garaynayaa, waan idiin sheegayaa insha allah bidmillaahi kariim dhammaan mashruucana faa'iidu gobolka u yahay guud ahaan wuxuu u yahay wax weyn oo wax soo kordhinaya, maxaanku idhaahdaa debaahi jirtay daboolaya. Waa ogtiino garadag intaasoo riig baa hareeraha laga qoday, biyo may jirin garadag oo biyo waa la waayey, hore waa loo waayey. Haddii maanta dhaamkaasi inoo suuragalana taangiga deebuurtaa la saaraabaa garadag ku waraabinayo dur. Waraan Maxamed Raan, Telefishinka Caalamiga, Star TV, degmada Garad. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.